Okay. بسم الله. حديث الأسود والضوء شكلها واحد في سؤال رؤية تستعقل ومهمة. لكن أنت قال بس قال إن وحقيقة مغاضيدك في رمضان والوالد كتلة. دي عدالة درهم علينا سلوه هاي. والد كنوا دي دي السن. أرضادي معلمين تينا وحلوها هي عدالة درهم. دعوة وحقوق هو أنت هاي وقت غير وارهم وايريا يربي امريكا ما هي سنو نيشن صوماليا وقت بان كويس جيرن نيشن بري سكول اذان اصل سكول لبس ساعات بعد الحراء ساعات وايريا وارهم وقت الله هاي ويكند يا مسك في احد انا نو بدين نيش هو عيري هم قالت لعبهم بحيال ده لو كري ده ما لو لو كريم الحياه سيتوشن لو سمعي اصلا لكن دي الأسود الضوء بطل أمان لي دنو وما عليه ضوء قرآن بانت وحيور بأمريكا تشوغع ترتنى صف خرائي قلان بعد فضل الله ما علمنت دي دالان إلهي سبحانه وتعالى خمها السن ثم أنت خد من الولادة دا ملا دا حمرت لكن هو يوي فربضان يدعي لكوري هاي والدي فربضان وحي حوك السعر توشن كي يسكول دا ثم هاتين وقتين ما يكري كفتان maalid baan meel ka sheegay ilmaha nolol keenay markaan muddo helay nana ka wadan xad ay waxay dhayeen footballki waqti ku cirri kulo qabay ha footballki ama banooniga ba waqti ku yaraaday saad raadiyo quraan hoos yeelan wa barinayo maalid ma noqon laa der marka waalidka hadaan soo laabto qodobada ugu muhiimsan waxay tahay waxa ku dadkeen ilmihii kaadni yaqaanaa لكن قارن وصلي بلا مجو غرحة قار سنة دي جو دي وبتار هيك هذا هيك هلا يعني بيسك معه يقول لي هين قرآن كان ماشي كان نالك ساكن آخرين ترى هذا هذا معه وحبر الشدة مع اللي كأسل نزولنا كا وحودي يعني الصقة على جهة من اللي جمعه وح أو المها وحن فعيل هيك هذا مهم سن وبيسك قال ما نخلي الصور كذبنا وقالت سوء قرآن فاخرنا لكن وقته بهاية سوء ربنا والد وحي الليه انتهلو يوربحين لكن معالك وقده من يري كران وحن معالك وقده ايوه والد من يري كران ده قرب وين أركان تلي الليه مالك الله معنا والله تلي كران تلي الليه لكن اني معالك امران الصاني ابوك هولي يقولي كما الصاني سمي معلم ميا يعني عمرو معلم كان يقول نقول معلم مدح بنان وهو حاول يجي يعني يقارن إنه ليه مدح بنان فهم معلم هو يابو طليان ده المعلم هو يابو خلدون بهستا هدي حاجة عبيرة تنسو حاجة هو يابو تنسو حاجة عبيرة تنسو يعني رأى عمرو رأى يعني أبا أقوم لطهاي أقوم تعود السنة لطهو معلم أمر السين خلاص يعني سي سوينا دكان لكن دان سالي يجي مهوا الله ضحية حكى يري يقوى هنوان سال برشة معين ثلاث ساعات ساعات على قدر بيرتاس عدا عدا هذا عن الشيء واحد تهاي الماء سكول بقي سال شن بري بي عدا شو شنا وقدر تام مرات كقار كون نشن سنة ليح سنة قاطعنا وحقيا بوق إنجليش حقيا سنة ما بوق عطا شن بري بسول بي سال سدي ساعة وكم غنادا marka la yaabtid tiraahdid hikaad way isbeeri way baran way baa tuushu ku ararta waxa qaali ka dhisan laakiin macallimiinta quraanka laba saacadood baa loo keenay oo 20 ama 30 in ma hay shar gareenaya sida daraadeedna luqad luqadoodi ma af afkoodi ma waqti waqtigi ma inay wax baraan waa laga rabaa waqtigan lama siiyo wax la leeyahay wax hikaad daawo quraan ma arin karo ma aanay nadaa u tartiibsha إنها بدن كود وهم صاحر يعني ساعة الله يرى معلك اللي جوان ما يروح يصير شعب هذا يقول لي تجار هوي أب وحيد تجار كوش مخلع على هم واقع سوق كده نحن يود ياري تي في قولي قولي يلا جيم نوا يلا عياري دون سكر يا دون بقول يلا ساعة دراد يد المو خد ما هو يعني خبرنا يا معلمين خليه معلمين عايز بروح هاي يعني عدال ضرب هذا عدال ضرب ده
ilmaha inuu akhriyo qur-aanka meel kasta ka akhriyo waqti bay u baahantay, dadaalna u baahantay, inuu qur-aankii bilaabaan u baahantay wax ka yaqaano. Haddii ilmaha la baro spell oo ingiriis la barin, korma akhrin doonaa? Waa inuu horta wixii dhex gala albaabka horu taagan yahay sharaaf waa bilaabay maanta qur-aanka akhriya carabta. Waxay ogtihiin luuqada ilmahaana ku hadlaan waa ingiriis. ilmihi soomaaliyeed jooga soomaaliya ku hadlayeen xaarfaha qur-aanka ku qoran iyo carabi xuruufta ku qoranyeen iyo xuruufta soomaaliya waa islahayeen, kuwaan waa kala duwan yihiin. ilmaha noosha cayn ma karaan, khaar ma karaan, daad ma karaan, xaar ma karaan, baarhees maa macalimaadkaas waa la rafanaya maanta oran. Hooyada ayaa leheedka alle ilmaha iskuul aado oo iskuulka afkoodii yahay oo tifiya ka daaran yahay oo geyma ka daaran yahay bay markay baro waayaan haddaa tuushan lagu daraa. Annaga labada saacadood oo labaatan ilmaha ama soddon ilmaha meesha isdhex carrayaan baa waqtina la siinay. Waleeyahay macalimiinta maanta cawaad ka yeeray macalimiinta. Iga hadday bari waayeen way barayaan waqti siiya ilaahay ka baran. Macalimiinta aan idin cadaadis ka daayay. Ugu dambeyntiina waxay tahay reer guuraabaama ilmaha shaan loo keenaya, berimta la keenaya, berim kanaa la kaxaynaya, kanaa inta lordi arday maba nasanayaba. Duusiga aa ilmaha geysid u daa inaa laba duusi kala geysana waa khalad. Ilmaha barashan saaraysa wuxuu leeyahay duusi waxay waa kana waa keenaya waa khalad waxbarashana maaha. Macalinka aa u geysid haddii dhibaatoya cabasha ku haysto hoos ula adoo saa isaan bay ahaysaa u dhe adoon saa hoos amar bixinay midaa adigoo isku day tawaajuhi lagu siinaa qaato ilmihi marka guri homeworks kasoo shaqeeya boqolkiiba sagaashan ilmaha darasooyinka tagay bug muuqtaama waa dhuma kulleya waqiim macnaheeda waatis waxba soo qorinin bug waa dhumay waxba soo qorinin hooyooyinka badankooduna in badan oo fiican bay sheegaan laakiin qaar badanoo ka mid ahna iskuulada xoogga saara qur-aankiina waa la rabaa. Waagan joogay Africa macalinka dugsiga mas-uulka ahaa iyo ilmaha qur-aanka halkan laakiin suuragal maa intu arkaa waa yar tahay waqtigu lubiga waa yar yahay ilmuhu waa ku badan yihiin ilmahaana kulligood different language different behavior luqado kala duwan iyo daacad kala duwan bay wataan. Waxaan rabaa marka waalidku inuu asagu noqdo qofka u sareeya waxbaraya macalinkuna caawino or waxaa jirta macalinka ahaa asalka hoyaaba waa caawin jira soma hadda maya macalinka waa caawinaya cid waxbarata hoyaabawa haddaad taas diiddo xaqada ka boodaysa. Waxaana waa ku bari doonaa marka ilmaha u tiinaj noqdaan oo qur-aanka diidaan maba yaqaane bes ma soo barin mana daarin tuition school macalimiintii iyo madarasooyinkii waa dulman yihiin maalin kasta madarasooyin baa xirmaya waxay u xirmayaan bal iska dhaaf lacag extra oo meel lagu balaashay waalidka baxshaane biirkaa la bixinaya mararka qaar dusaal waa xirmay muxuu xirmay macalinki mana mushaar loo waay maa waa xiran tahay kireysa bixin waaye war ilmahan ah midii oo carraysaan ilaahay ka maqan oo macalimiinta ha ku qasbinina inay bas darayfar noqdaan iyo taxi darayfar kulli bas darayfar walaal baa bas qabtay war ka dega wuxuu leeyahay shiil bilkan waaye ha ka dega. Waxaan og tihiin horena waan sheegay waxaan usoo dhaafnay ammaan ma ahayn 99% boqolkiiba sagaashan sagaal waxaan usoo dhaafnay in qof uu biilkiisa heli karo waxbarasho xoogaya helo haddii ala kuulaa nolosha toosiyo inaadna iska shaqaysatid ilmahaa macalin ugeysta biilkan aadan ka bixinay waxaa cadaalad darawa waxaa laga yaanaan moodaa inay ardayda is jirinin annaa madarasena waxaa dhigta ilmaha laba sano ku dhow hadda waalidka nama yimaado xaggu soo joojiya khilaafta una ma cayrin karo laakiin tuushiga waa laga soo cayrin lahaa telefoonta kaa qamuya waalid marka waalidka noocaas ilmihiisa nuuc karaa ma garanayo meesha kiina ku socota macalinta geel bay rabaan macalin meesha maamulo mushaar baa laga qaadaya macalintu mushaar bay ka rabaan macalin fican buu raadinaya gebgeb gaban soo ordaya
إنه هو ما يان أبو إنتهى كاسو يخلع بنا المكرة ما عشان خلا أنا أقول على كل شيء ما حد ما نجوا أنا وأنا جعلنا في حبنا اختاروا هاي برتان زاد ردد وارد هو إلى الدلالة وأي مدرسوين كان حير ميا وما يوم بقى فان الله حير يوم المعلمين تمام بس درايف كان ورا بلان خعر يا كذا طعم إنه حير لامبر ما عليك هذا برا ما عليك بر بر لها بيل ما يستي ما عليك بقى حد واحد نوت شوقة ويا ده أفريقي عرب خيمي تدال يا تدق حد يا لكن دير كان نوح يا نايا وأكون يربح وبرسين قديم من درسوها بيل بحيوان كل ألف واحد صار حرد وحرد وراء أنا الله يا أبانا ما كجيل عن جيل كل يا قراها براينا أنا ورفعنا دلالي ها جيل عن جيل كل يا هو قال لي وراه واحد سنتين عضو أنا لا حساب طبعا مع علمان سيا الله دعمه مدرسون سيا الله دعمه إله الله سبحانه وتعالى وبلا تفضل أما صندوق